Faahfaahinta dheeraadka ah ayaa laga helay qarax nooca miinada ah oo kaliya ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka howlgasha Amisom lagula eegtay deegaankaasi Garbahaale ee xarunta gobolkaasi Gedo. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka saldhigga ciidamada ay ku leedahay Garbahaale ayaa jugtiisa si xoog leh looga maqlay xaafada ka tirsan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegay qaraxan in waxyeelada kala duwan ay ka soo gaartay askartii la bartilmaamsaday. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxan ayaa faahfaahin ka bixisay, waxna ay sheegtay inay ku dishay ugu yaraan laba askar ka tirsan ciidamada Itoobiya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxmiinada ay ku dhaawacmeen ugu yaraan afar askar. Ma jirto wali wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya ku aadan dhacdadaasi. Inta badan dagaalyahanka Al-Shabaab ayaa weerar jidgooye ah ku qaada jicliyada isaga kala gooshayeen koonfurta bartamaha dalkaasi. Xamse Dabare, Star TV.